kala tuucana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Stadio Muqdisho, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareed ku dhacay waqtigaani kooxaha kubadda cagta ee degmada iyo geeska Afrika. Xasan Ibraahin Cali, Muxuddiin Almada, Maxamuud Maxamed Cali, Idris Amiin, Xaaji Mucalin Aadan, Daa'uud Tuwaal iyo sidoo kale Rafael oo qayb ka ciyaartooda ajaanibta ee kooxdan ku cusub. Maxamed Xuseen Faarax Muunki ayaa galabta calaamada xushmadu xiran, halka dhinacan kalena uu yahay calaamada xushmadana uu xiran yahay laacibka lagu magacaabo Idris Amiin. Dhinaca kale waa golahaye Mustaf Cumar, Cabdicafiid Maxamed Xuseen Maxamed, Maxamuud Cali, Cabdirashiid Bogba iyo sidoo kale Tahanad ayaa gudaha garoonka ugu soo bilaabay. Macluumaad walbo qutumo horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League ayaan tubintiidi kugu baahin doonaa. Su'aal bay haatama garsoore Cabdulaahi Xaaji Seeri waa uu ku dhawaajiyey baaska qaybta koowaad ee ciyaarta barbaarta kooxda kubadda cagta ee degmada waa ay sameeyeen. Garabka kubaddan lagu soo xiray waa kan Nageeye Deeq Maxamuud. Nageeye waa uu ku dhacqaatay Nageeye, banaanka looga saar Nageeye. Rafael waa kan Rafael, waa ciyaaryahan lugtu bidix ku ciyaara Alisiisna wata, banaanka soo dhigay markan. Waa kan Agaba, 18 kaalu jira Agaba banaanka banaanka iyo marsiyey Agaba kubaddii oo la soo ciyaaray. Waa kan Anwar, Anwar saaxiibkiisa oo la soo ciyaaraya fursa frikiga loo dhigay kooxda kubadda cagta ee degmada. Jaala ayaa la siiyey Cumar Yareys, kadib markii qalad loo galay mid ka mid ah ciyaartooda kooxda kubadda cagta ee degmada. Bal aynu taabano qaabkii qaladkan loo galay laacibka loo magacaabo Adelaane, gadaal ayaa laga raacay waxaa qaladkan sameeyey ciyaaryahan Cumar Yareys. Waa frikiga la siisle, waayaag markan midig miyaa lagu tuuri doonaa, bidix miyaa lagu tuuri doonaa? Waa tan la isweydiinaya daawadayaal. Garsoore Cabdulaahi Xaaji Seeri waa uu ku dhawaajiyey Adlan maya gol ayaa diiday, gol ayaa runtii diiday, si fiican uu qabsay golahay Mustaf. Bal aynu daawano qaabkii uu tuuray kubadaani, bal aynu daawano qaabkii fiicneed ee kubadaani oo ugu sameeyay kooxdiisa. Si fiican ayaa loo soo dhacdhigay, ugu dambeetii golaha ayaa qabsaday. Waa kan Agaba, asagaa ciyaaray markan dhacdhig fiican la sameeyay waqtigaani. Dekada ayaa weerara fursad fiican, yaa salaam banaanka iyo marsiyey Adlaani Yuusuf ayaa u sameeyay fursadaani. Agaba ayaa dhacdhig fiican u sameeyay xilli saaxiibkiisa Anwar oo banaanka joogay, laakiin darbadii oo tuuray banaanka iyo marsiyey. Bal aynu taawno qaabkii fursadan Idris Amiin oo awuray, Adlaani banaanka iyo soo dhigay, laakiin aan warmaysan gaarin banaanka loo saari Ali si aan karta tiyay soo dhaafi lahayd oo lugtu bidix ugu ciyaaro. Asoona waqtiyan garabka midigka soo bedeshay. Su'aal bay aadaba qaybti koowaad ee ciyaarta ayaa soo idlaata daawadayaal. Dekada eber geeska African eber, dibaan iskugu soo laaban doonaa qaybta labaad ee ciyaarta. Waa la yaqaad kubaddaani Xaaji Mooleed, Xaaji Adlaani oo kubaddii oo la soo ciyaaray fursad fiican markan. Asaate waa lagula dagaalmay, Su'aal bay aadaba way soo saareen kooxda kubadda cagta. Ageer Rafael banaanka soo dhigay, si fiicana kubaddii loo xakameeyey. Waa kan Xaaji Adlaani, waa la yaqaad kubaddaani xilli dhowr fursadood oo kooxdii soo kaga saariyey banaanka soo dhigay, yaa salaam gool! Anwar Sidi Cali Shakunda ayaa ka dhigay 1-0 kubad ee khalad ay sameen difaaca dhexe kooxda kubadda cagta ee geeska Afrika ayaa lagu ciqaabay khaladkooda. Inkastoo aatan Adlaani oo kubadii oo kasoo shaqeeyey banaanka soo dhigay, ugu dambeetii Anwar ee cidnaysan raacin ayaa gooli waxba ciyaarta ka dhigay daawadayaal. Rigoore ayaa loo dhigay kooxda kubadda cagta ee geeska Afrika. Waayaag markan Cabdiraxmaan Cama ayaa qaatay gool kulaadkani. Rigoore ayaa u yaalay kooxda kubadda cagta ee geeska Afrika, goolaya casey soo kaleeta Cabdiraxmaan Cama. Cabdiraxmaan Cama gool! Cabdiraxmaan Cama ayaa ciyaarta ka dhigay gooli gool. Bal aynu daabano qaabkii uu dhaliyey gool kulaadkani, qaabkii uu dhaliyey rigooradani. Faisal
فيصل أصغر غاغية فيصل لوك تبدع أنوار بنانكا باب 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 بنانكي يوم رسي أنوار سيد علي شاكوندا كروسكي كي مادي فيصل لوك تبدع روتي أكسو كروسي فيصل أقدام باتي بنانكي يوم رسي أنوار سيد علي شاكوندا حق عن تركان سمين دون لاعب كلوما عاو عبد عفيد عبد عفيد واسمي واكن موسى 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 بنانكا لسوري يا سلام جول جيسك افريكا يا لاتمال جول كلا بعد عيارته وعنو دليل لاعب كلهم ما يعوه مصطفى ابراهيم علي مصطفى ابراهيم علي يا ودلي وحنا جول كان عابيي موسى يا عابيي لبا جول يا جول يا عيارته نغتي ذكلا يا الوركعيا ذكلا يا شغلات دري عيار واي كبه كبه ميه قلبته كاري دونان كوشو ديقو ريسي قلاتكي فرصت في عن مركن والو صنع غاتي كوعدوكو بدعاكتي قيسك افريكا وير راه الساتي بناكي يو بعدي داوت والو سميي قد كده عيه تالا الچوكو فنيتو كوعدوكو بدعاكتي قيسك افريكا يا لما كولي قول كاقات كاتي دكده gutaani tasiyan jacaylay inaa ku soo gabgabey toban ciireedkii kiimaanay gudaha garoonka istaad muqdisho tan inta min caankan oo kulinta kulmi doon nabad galiyo